xulalka gobollada buuhoodle iyo maroodi jeex ayaa maanta foodaystiray ciyaartan dhex martay labadan xul ayaa ahayd mid si weyn loo wada sugayay kulankan labada gobol ay ciyaarayeen waxaana ay ku bilaabantay dardar iyo weeraro xooggan oo ay labada gobol ee buuhoodle iyo maroodi jeex ay isku qaadayeen waxaana goolkoodii ugu horreeyey leeyimid xulka gobolka buuhoodle taasi oo bilowgay ciyaartaba shabaga ay ku hubsadeen daqiiqadii labaad xulka gobolka buuhoodle ciyaartuna ay noqotay hal iyo waxba xulka gobolka maroodi jeex ayaa daqiiqadii sideedaad goolkoodii barbaraha la yimid taasi oo ciyaartu noqotay hal iyo hal daqiiqadii 25-aad ayaa xulka gobolka maroodi jeex uu la yimid goolkooda labaad taasi oo ciyaartuna ay noqotay laba iyo hal markii ay socotay daqiiqadii 83-aad oo daqiiqo ayaa xulka gobolka maroodi jeex uu la yimid goolkooda saddexaad halka xulka gobolka buuhoodle daqiiqadii 94-aad uu la yimid goolkooda labaad waxaana qaybtii hore ciyaarta lagu kala nastay 3-2 ay kala lahaayeen gobolka maroodi jeex iyo buuhoodle qaybtii dambe ciyaarta ayaa weeraro isdaba jooga ay labada xulba ay isku qabteen taasi oo tababarayaasha watay labadan xul ay wax ka beddel ku sameeyeen qaab ciyaareedka qaybtii dambe ciyaarta daqiiqadii 60-aad ayaa xulka gobolka maroodi jeex uu la yimid goolkooda afraad taasi oo ciyaartu noqotay 4-2 guushu ay ku raacday xulka gobolka maroodi jeex wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha jamhuuriyadda somaliland boos mire maxamed oon waraysi kula yeelanay garoonka kubadda cagta ee hargeysa stadium ayaa ka warbixiyey halka ay marayaan tartanka ciyaaraha gobolladu tartanka waa la socoteen selel iyo burcoshada ay ka baxeen maantana saraar baa ka baxday hadda wax kuwada ciyaaraya maroodi jeex iyo buuhoodle hadda buuhoodle goolle buuhoodle bareeshada iyo badiskaba way ku badnaysaa laakiin maroodi jeex waxa u bannaan uun inay badiso dewasaasaa roonkaas isku ay u wareegeysa haddii la yidhaahdo sabtida wixii ka dambeeya waa dhammaanayaa intii baxaysa way baxaysa intii soo hadhayna wana soo hadhayna geesta kale waxaa yana ciyaarahan dhinac socday orodka 800 mitir waxaana ka qayb gelayay 6 gobol oo ka mid a gobollada jamhuuriyadda somaliland orodkan 800 mitir ayaa waxaa kaalinta koowaad ku guulaystay gobolka gebile kaalinta labaadna gobolka maroodi jeex kaalinta saddexaadna gobolka hawd xamse qurbaani warsame cali iyo cabdiqaadir kabadhe warbaahinta qaranka somaliland hargeysa stadium